السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مالي محمد وأذن سلامي ما شاء الله ونعيم النالك وبقر الدين وقبديني ما شاء الله تعالى. إلهي بمهد إسكالنا سو قارسية ساعة الموشن أن تشوفه سومالي waxaan halkan usoo kala maanta inaan macnaha xaasidnimada dhibaatada ay leedahay qofka xaasidka ma fiicno xaasidnimada wallaahi billaahi tallaahi ilaahayna quraanka ku sheegay nabi maxamedna waa kusoo celceliyay calayhi salaatu wasalaam xaasidnimada ma fiicno waayo xaasidnimada qayb kamid ah waxa weeye mahmaa Soomaaliya jirta dhahayso god ha qodan hadaad qodan ha dheerayni ku dhici doonto ma ogid marka waxa weeye god hadaad qodaysidba haba dheeraynin gaabi inaad adiga ku dhacdaa laga yaabaa oo ma aragtay qofka kale oo ka badbaado godka aad la rabtay oo aad qodaysay marka waxa ugu goleeyahay hadalka yacni hadaan nahay Soomaali saa u dhannahay xaasidiin baan nahay waxba iskuma ogolin waxbana ma aragtay qofka walaalkana ma ogolin qofka muslimka ma ogolin qofka ehelka ma ogolin qaraabada sidoo kale qofka deriskana ma ogolin deris badan oo isximiyana way jiraan oo isdilay xataa kaw iska siiyay deris badan oo isdhibaateeyana way jiraan Allahu musta'an marka waxa weeye Soomaali hadii la yiraahdo waa arno waay Soomaali waxa u maleynayaa fircoon bay ka soo farcameen xaasidnimada dhanba fircoon bay ka keeneen marka ayaga dhanba waa fircoon caruurtiisi weeyaan ama ilma adeeradii way wala dhasheen hadii doonaan waayo waa dad ka duwan dadka caalamka jooga midab ahaan uma eka jir ahaan uma eka muxuu ahaa muuqaal ahaan uma eka waa dad sandhooban leh waa dad timo jilicsan leh waa dad maaragtay madow iyo guduud isku dhex jira iyo maariin waa dad ayaga dhanba kala isku jira ah caalamka kale ama wada cad yihiin ama way madow yihiin midab kale ma qabaan hada unba isku dhex milmaan cadaan iyo madow isku guursaday iyo madow iyo cadaan is aroosay carab iyo madow isku guursaday ayaa hada jira laakiin Soomaali hadii la dhaho waa dadka kaliya adduunka madiyaaba ka nahayba saasi tahayna fircoon ina ka soo farcanteen ba aan arkaa waayo xaasidnimada iyo kibirka isla weynada fircoon baa lagu yaqaan fircoonna waad u dhaqan egtihiin idinka dhanba saa u dhantihiin fircoon ayaa maaragtay la mid tihiin Soomaali waa fircoon runtaa fiican dadka ma oga laakiin waxa walba oo cilmi sayniska xataa ay baareen magaalada gobol wadanka la yiraahdo Cujub ama Masar cid walba taqaana Masar markii la baaray meelaha maaragtay taariikhiga ah ee maaragtay qurumii hore deganaayeen qoomkii nabi fircoon waxa weeye qoomkii nabi Yuusuf halkaas ay mareysay nabi Yuusuf ayaa maaragtay halka joogi jiray maadaama boqorka kasii horeeyay meesha joogay waagii ceelka laga soo qaaday biyaha laga iibiyay qoomkaas boqorada halka deganaa nabi Yuusuf calayhi salaam ku barbaaray hatana qoomkiisi bay noqdeen waa tii diinta gaarsiiyay soo islaamiyay ma sha Allah kadibna nabi Yuusuf waxa ka dambeeyay saanfilay nabi Muuse iyo nabi Yuusuf Allahu a'lam nabi Yuusuf iyo nabi Muuse horta mid horeeya ana ma garanayo laakiin culimada ila ay weydiiyaan jeclaan lahaa fircoon baa yimid waa kii nabi Muuse iyo fircoon ay wada murmaan oo nabi Muuse soo gaarsiiyay diinta islaamka ee rabbigeena soo dhiibay asagana uu dhahay anaaba ilaahay ah marka yacni isla weyni meesha uu ka gaaray fircoon iyo kibri iyo isla weyni meesha uu ka gaaray markii la halaagayay badda lagu halaagayay oo yiri dhihi rabay ilaahay markuu dhihi rabay rabbu Muuse asagoo dhihi rabay waa dhagax shimbir afka looga soo riday marka Soomaali islaamnimada ilaahay baa og inay dhab ka tahay inay been ka tahay inay ma aragtay dhaqan ahaan u haystaan islaamku inuu yahay islaamka dhaqan maaha waa diinta islaamka dhaqan maaha laakiin Soomaali soo dhan tahay dhaqan ba u maleeyaan dhaqanna maaha waa diin weeye sida ilaahay ku farayna ugu dhaqan hadaa ugu dhaqmeynina taa adi rabti ku dhaqan waayo adi ilaahay idinta la waxa sameynaysid anyway halkaas ugu soo tagaya marka walaalayaal xaasidnimada ala iska dhaafo waayo cadaab gooniya loo sameeyo qofka xaasidka ah qofka beenta badanna cadaab baa loo Soomaaliya waxa ula jeedaa macnaha qisada waxa nabi Yuusuf iyo aan ugu soo qaaday nabi Muuse ay raahdo waxaan ugu soo qaaday wax kala ma ahayn ula jeedadeedu waxay tahay
macnaha maaragtay inaan nahay faraciintii fircoon oo soomaali ay fircoon kasoo farcameen caalamkana u ekeen dad ay u egyihiin adduunka ma joogo waxaa xoogaa u dhadhow hindida madow ayaa xoogaa soomaali lagu soo qabanayaa oo lagu shabahaa marka xoogaana soomaalida kala bar hindida madmadow u egyihiin kala barna carabba u egyihiin kala barna maaragtay waxay u egyihiin yurubiyaanka romaanka la dhaho romaniyaanka iyo itaaliyaanka kala barna waxay u egyihiin yurubka ingiriiska iyo kala barna waxay u egyihiin ethoobiyaanka haaf kalena waxay u egyihiin afrikaanka waa kuwa la dhaho soomaali bantu marka soomaali waa dad mix ah oo laakiin waan jeclaan lahaa taariikhda saxda ah dadkan soomaalida isku dhex jiro ma aragta haddana kala dabeecadaha ah isku dabeecadna ma aha se u dhanyiin soomaali laakiin waa isku dhaqan waa maaragtay isku afkaar waa isku fikir waayo hadday aragta nin odayo weyna waxaad arkaysaa wiil yar ma aragtay ninkaas ku dayanaya wuxuu sheegayo wuxuu sameynayo iyo wuxuu kula talinayo qaadanayo matalan wiilka dhalinyarada ah hal qofa soomaali hadduu meel maanta ka hadlo ama meel fagaara dad joogaan ha ka hadlo ama meel social media ah ha ka hadlo laakiin fikirkiisa uu qaadanaya macalin hebel ayuu dhahayaa sidii hadda waa dhexdaa dhacday oo kale ninka xaliyo la yiraahdo waxyaalihii uu usoo jeedin jiray nimankii ciilkii cuqdada qabay oo kale kabase qaab dhihi jiray gabdhaha reerahooda kala tageen ama gabar jeclaayo gabadha diiday xumaystay ama faamilkeeda u diideen matalan dadkaasaan kusoo hadal qaadaya waa kii xaliyo intuu meesha soo fariista dhaho qadiijo calooley qadiijo maxay waryaa gabdhaha soomaalida ha guursanina casho ha geenina maxay waxba ha u qabanina yacni waxyaalahaas marka kala bar ha la ogaado niman badan oo soomaali ah baa dhaqankaa qaata maanta haddaad sheekaysanaysiin shilinkuma siinayo koob shaa xataa kuma gadayo marka waxa weeye waa qeyb ayaga noloshooda maaragtay maanta ay yacni kaga qaataan amarka qof kale oo fikirkiisa usoo jeediya haddaad walaalo u tahay nin fikir aadan lahayn haddaad ku socoto waad go-aysaa hadda waa idinku daadsan tahay xaliya wuu guursanayaa video dheer inaan duuba ma doonayo waxay war badan oo badan baan hayaa biidnillah kariim ilaahay inuu igaarsiiyaan ilaahay ka rajeynayaa warkan dhanna aan soo qufo insha allahu tacaala waxaana idin leeyahay subscribe iyo like iyo share igu qabta biidnillah kariim waxa weye waa gaarayaa horumarkayga hamigaygana waan ka rumayn doonaa waxba yaa la isdaalin waxba maaragtay yaa la ixaystin anigu horumarkayga waxa weeye ilaahay kasokow gacantayda ku jirtaa cid iga hor istaagi kartana malaha inta ka xun waxaan leeyahay maaragtay naftooda baan leeyahay haddana nacabkayga ha jabo biidnillah kariim inta kalena maasha allah waxaan leeyahay soo dhawaada intii i taqaanaya intaan iyo asxaabey waan ka baxay intaasaan kusoo gabagabeynayaa waxaa idin leeyahay waa walaashii naciima nalka subscribe share like maasha allah maaragtay madaxa ay saaran tihiin biidnillah kariim waan soo noqda waxba lagama qaban karo waaw marka waxaa idin leeyahay isku soo noqod wacan maalin wacan habeen wacan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu